dalka waxaa ka dhaca xadgudubyo ka dhana xuquuqda aadanaha oo ay ku kacaan laamaha amniga inkastoo ay yar tahay wax ka qabashadooda haddana waxaa jira kuwa sharciga la mariyay waxaana maalinba maalinta ka sii dambaysa kordhaysa tacadiyada ay geysanayaan ciidanka Liina Axmed Aadan waxaa jirdil iyo garaacid u geystay taliye iyo ciidan u watay xilli ay hooygeeda oo ku yaala tuulada Sangailu oo ka tirsan deegaanka Ijara ismaamulka Garissa ay ku iibinaysay qaad maadaama waqtigaas uu gudoomiyaha ismaamulka Garissa uu mamnuucay ka ganacsiga qaadka sabab la xiriira cudurka coronavirus faafitaankiisa waxaana Liina la soo gaarsiiyay isbitaalka weyn ee magaalada Garissa si loogu daweeyo iyadoo ku sugan isbitaalka ayay warbaahinta uga warbixisay sida ay wax u dhaceen inta bariyan qaadka cudurkii la arkay qaadkii la joojiyay guriyahayna iska joognay taariikhda 7 madaxweynaha qaadsi daalna madaxweynaha tadaba qaadsi daalna qaadka ayay imaaday 6 saac anoo gurigayga joogo waan soo dejistay gurigaan imaaday anoo gurigayga geedka hoostiisa iska fadho iyo imaaday 6 saac iyo bar ninka meesha haasto kiraango la dhahayo imaaday ninka duu imaaday askar 10 wate 10 askarta saddex ka soo baxday asaga saddex ku uu imaaday koofi ugu dhuftay qaadkii iga urursaday markuu idhaay maxaa sharciyadii ugu soo baxan dhaay ma igees stationka waa igees sidaan dhahay stationkana muu igeenin boorsadayda kibaandadayda baasaboorkayga lacagaan raba jika inaan ku dhisto 150 dhagadaha baan 30 ku gada ee iga jirtay waa la ii jirdilay dhabarkuu qori iga dhuftay kin gacantayda wataas baa la ii yaalay oo la igu dilay xaq darro la igu dilay dawladda Kenya markaan uu maadaan dhahay ninkan uu dilay hospitaalka ambulance ajirin gaari lagu qaaday waxay dheen waxa uu qorayna malaha diracayga waka saabta la yaalay xaqayga liiga soo ridaa ninkaas ay taw sharci liiga qaado tilaabo liiga qaado sharcigayga liiga soo qaado alaabtayda iyo lacagtayda liiga soo qaado ka codsanaya aniga haddaan dadka magaalada dadka u dhashay aan reer Kenyan ahay haddii Kenyan aan hal ii sheego sharci la'aan ma noolaan karo aniga sidoo kale mid kamid ah dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda insaanka ayaa sheegay in ciidanka iyo taliyahooda ay baal mareen sharciga wuxuuna dawladda ka codsaday in taliyaha sharciga la mariyo ayadoo iska ganacsata oo maartay jaadka ka ganacsato ayaa qolada booliska u imaatay OCS-ka uu wato marka waxaana dhacday in uu ku bilaabay dagaal iyo waxyaalo uu la soo galay OCS-ka hadii gabadha ay makoosa ay gashay waxay ahayd in uu imaado si nidaam ah uu sharciga uu maartay uu ku qaado uu geeyo stationka uu ku qoro OB-da iyo maartay keeskeeda dhan buu meesha ku hagaajiyay sidii muu sameeynin dagaal buu ku bilaabay qofkan oo qof iska raaciyada iyo dawlad ma wala dagaali karaan marka waxaan u sheegaynaa dawladda in arinta ayada ay ku jiifanin oo maartay gabadha maartay xaqeeda loo maartay la siiyo soo sharciga ayaan leenahay in la mariyo gabadha iyo ninka OCS-ka oo gabadhan dulan uu la imaaday dhanka kale madaxa booliska ismaamulka Garissa oo kiiskan loo gudbiyay ayaa sheegay inay gudaha gali doonaan oo ay baaritaan ku sameyn doonaan qofka dhibanaha ahna tilaabo loola socodsiin doono kiiskiisa meesha uu marayo wuxuuna kula dardaarmay dadka ka ganacsanaya qaadka inay nadaafadda ku dadaalaan oo ay ka warqabaan xaaladda adag ee hadda caalamku u wajahayo asagoo ciidanka u soo jeediyay inaysan isticmaalin awoodooda oo ay shacabka u turaan xilliga ay waajibaadkooda gudanayaan I want to confirm that I have received an allegation from a lady from Sangailu that she was assaulted by our officers, and I want to assure that lady that we are going to investigate the case because any complaint against a police officer has to be investigated, and she will be informed from time to time on the stages that we have reached with that investigation. We want those traders who are dealing in this cash crop to observe the highest standards of hygiene. As you know, the pandemic that has occurred now in the whole globe, this is something that all of us are responsible, and we need to ensure that the virus does not spread. I want to tell my officers to restrain from using excessive force. Yeah, they should use minimal force to ensure that the purpose maybe of apprehending suspects is achieved. Abdisalam Dalmar, RTN TV, magaalada Garissa.